wada horey loogu soo dhigtooday qodxa badan iyo maxaa ku yiraahdaa dhagxaan badan laga gurbiyey oo la soo xaaray ayay maanta doorteen inay maraan wadada inay dabcan wada carra hadday ahayd inay laami ka dhigaan oo maxaa ku yiraahdaa iyadoo laami la maro way fiicnayd laakiin haddii haddana jadda hal la maraba aan la dhihin oo waddadii un hal la maro la yidhi lafteeda waa guul kale laakiin waxaan rabaa inaan u sheego hal qodob oo weli inayan dhayalsan ay u baahan yihiin dhammaantood anigoo yacni waaye aragnimo ku hadlaya waxay tahay sidii xikmaddii dhahaysay shaydaanku wuxuu dhex fadhiya ama ku nastaa tafaasiisha wax badan oo tafaasiilah oo dhib badanaa dhiman oo farsamo u badan oo hadda waa siyaasadaysan yihiin aan la dhihi karin laakiin haddana inaan la dhayalsan tafaasiishaasi waxay u baahan tahay in la qeexo oo la caddeeyo oo mugdiga laga saaro oo maxaan ku yidhaa la wada og yahay sidaa muxuu inkasta oo dee kaabayaashii waxaan lagu gudbi lahay oo dhan ay maanta la garanayo la yaqaanay hore u jireen guddiyada la magacaa oo meesha lagu magacaabay heshiiska haddii ay tahay laakiin haddana duruufihii 2016 iyo duruufaha 2020 waa kala duwan yihiin meelo qaarkood in dib un looga sii arjistigaray ama looga hagaajiyo way u baahan tahay marka waxaasina inaanay waqtiga gelin oo aanay dib u dhigin oo ay dedejiyaan saxiinkii qoqo wuxuu yidhi waa waqtigeeda wax walba ku dhammaanayaan sii ma jiitami doonaan marahalena jiitamaadaa jirtay jiitamaada wax maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta falanaad maraysaan ayay dhashay jiitamaadkii hore marka jiitamaadkii akhyaartii kasoo qayb gashay aa ogeyd meeshii laga soo bilaabo muxuu ahaa madaxweyne axmed madaxweyne axmedaa maanta ka jooga dadkii maxaan ku yidhahdaa waddadaas jiitamaadka ahayday wax ka soo faray marka aad iyo aad ayaan mar kale hambalyo idiin leeyahay waa idiin hambalyaynayaa waad soo dadaasheen inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad muxuu ahay waxayn doontaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016 iyo rafaadkii isjijiidkii lasoo maray dad badan oo maxaan ku yidhahday farsamo yaqaana ka ahaa oo caqli badan iyo xigmado badan kusoo geeriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iyaga wada dhex muuqmuuqda marka waa nasiib badan tihiin wax cusub baarbaarimaysaan waana run ani waxaanba aaminsanahay waqtiyadii hadda oo la cayimayoo hore ka soo horbaxtaa inay ku dhici karto oo ay soo degdegi karto oo ay soo waqtigu aada usoo gaaban karo yaan aaminsanahay haddii muxuu ahay caqlina la isticmaalo dadka muxuu ahay khibradda lahay weli noolo jooga oo dhinaca farsamada maaha siyaasaddii waa soo dhamaysan dhinaca farsamada khubarada u ana haddii loo adeegsado weliba waxaan isleeyahay meelihii shalay waxay ka waxaysmeynay garanayaan maanta ayagaas lafsadooda way kasii hagaaji karaan waana kasii waxay karaan bis waxay idinka baahan tahay xorriyad ay ku fuliyaan hawsha un in la siiyo intii ka dambaysa waxaan aaminsanahay dad karti gabdho iyo wiilan karti iyo capacity ba leh oo fulin karaan jooga mar kale waa hambalyaynayaa aad iyo aad ayaan u ammaanayaa abaabulka beelweynta iyo dadka gogashaan gaarkaa soo qabanqaabiyey iyo kuwii horoo dhan shirkii ugu horreeyey oo buska lagu soo bilaabay ilaa maanta maalin walba waxbaa soo dhismayey meelihii lagu soo bilaabo dhan iyona waa aad iyo aad u maadsan yihiin